بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وحربينا واحد كفا فهيو نظام كا أنا وطلع قلنا يجد ولكن وطلع قلنا علمها وقت يانتن فصح لوجيرو وقت فصح لوجيرو صيف كا اسكول لدي هنتي سنت كان وقت ورا الفصح عيسى أوتين علمها فصح دير بيه ليان وشم بلوت أفر بلوت كلهم ملاحظ مركا وحبو تلقلني ilmaha waqtigaas dheer inaan uga faa'iideyno haday noqoto qaybta quraanka iyo qaybta kale ee tarbiyada labadaba ah maadaama waqti kale ilmaha iskuulka ay badan ka mashquulsan yihiin oo waqti uu iska yar yahay waxa ugu talagalnay sanadkan insha allah inaan waqtigaas dheer aan ka faa'iideysano insha allah waxaan rabnaa marka hore inaan waqtiga wax ka bedelno oo waqtigii maadaama ilmuhu waqti badan oo fasax ay haystaan inaan waqtigii sii yadino ay dugsiga imaanayeen oo caruurta oo kale todobadii barka oo kale inay yimaadaan ilaa labadan ay joogaan laba maalinoo ka midana wiiga oo maalinka isniinta iyo maalinka arbacada oo kale inaan iyadana full time aan ka dhigno oo ilaa makhribkii ay joogaan yaa noo qorshaysan insha allah labada beri oo kale wiilasha inaan markii masalan ay soo galaan aroortii isniinta oo kale in maqribkii marka la gaaro inaan banooni usii wadno oo maaragtay looga dhigo abaalmarin ilmihii sabti iyo axad iyo isniin saddexdaa beri soo fiicnaa inaan abaalmarin maalinkaas uga dhigno oo markay maqribka la gaaro aan malcabka geyno ciyaalka ay soo ciyaaraan sidoo kale maalin kale iyadana full timeka aan ka dhigayno waa maalinka arbacada noqon doona insha allah maalinkaana sidoo kale banooni baan u dhexgelinaynaa oo runtii ilmaha waxa weeyaan waxa u baahan activity ba u baahan yihiin in maanta dhan qur-aankii akhri oo akhri lama dhihi karo waa in wax loo dhexgeliyaa marka labadaa beri oo kale waxaan rabnaa insha allah inaan full time ka dhigno kitaabadaan qaadan jirnay hadda ka hor sanadkii hore aan qaadanaynay oo qaarkood aanaan dhammaystirin kuwaasna insha allah inaan dhammaystirin aan rabnaa oo kitaab siirad oo kale iyo kitaab caqiida ahay oo kale iyo tafsiir hal maalinoo tafsiira kitaabadan insha allah inaan maarata u bilownaan rabnaa insha allah oon iyagana aan ka faa'iideysano intaa waxaa garab socdaa maxaa dhahay qur-aankii oo isagana aan rabno inaan ilmaha waqtigan aada aan uga faa'iideysano qur-aanka qaybta qur-aanka oo cunug kasta cashirku qaadanayay labanlaabkii inaan siino insha allah ayay insha allah saas u noqon doonaa nidaamkeenu waxaa kaloo insha allah oon samaynaynaa activity ama nashaad rixlooyin in bil kasta aan ilmaha rixlo geyno meelahan aathaarta mathalan qalacad salaxuddiin ala ayuubi oo kale meelahana ku ciyaan rimbank oo kale maxaa la dhahayay masjid camar ibn caas oo kale meelahaas taariikhiga oo kale in maaragtay aan geyno niman jimciyad oo runtii oo soomaaliya yaan kala heshiinay oo iyaga maaragtay basas wata bas bay soo dirayaan ilmahana cunugkastana waxaa loogu dhifinaya maaragtay waxaa loogu gelinaya kaar yar marka taasna nimankaasaan la heshiinay insha allah inaan aan taas u bilowna insha allah marka jazaakum allah khayr aada aad mahadsan tihiin dugsigana insha allah shanta beri baa u furnaan doonaa jimciya khamiis ayaa fasaxa marka insha allah jadwalkaas baan ku shaqayn doonaa maaragtay haduu la idhaahdo haddaan wax yarguda galo oo sii faahfaahiyo ilmaha casharaanta kale mathalan sideeda ama todoba barka markay yimaadaan ilaa sideedii barka yaan ugu talagalnay inay qofka ugu dambeeya qur-aankiisa uu ka baxo casharaanta oo jadiidka ah ee cusub sideedii barka ilaa iyo tobankii barka iyadana in muraajacooyinkii ilmuhu ay ku dhammaystaan baan ugu talagalnay tobankii barka ilaa koo iyo tobanka break ay qaataan oo ilmaha ay beri yar qaataan koo iyo tobanka ilaa inta laga maaratay ilaa labiyo tobanka marka meelahaasna waxaa ugu talagalnay inay kitaabadaas yararka ah aan maalimiidi u dhexgelina insha allah labiyo tobanka marka ilaa kowda ama kowda waxaan ka wadaa labiyo tobanka marka ilaa labada ama kowda ilaa labada saacada u dambeysana in cashiraantii ay qaadan lahayen beri ay meesha kusii jilciyaan loo sii akhriyo insha allah ayaan saasaas insha allah ugu talagalnay marka jazaakum allah khayr kusoo dhawaada markaska baarakum allah fiikum insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu